intaas hadaan si gaar idin iri si guud waxaan u leeyahay soomaaliya oo dhan warbaahintu bay horteegeen si guud waxaan u leeyahay maan gaabni maan ku nacay gebi ahaantiina gooyaha ma dhugataan gadaal waxuma eegtaan intaad tala gorfaysaan go-aanku ma heshiisaan geesiga garsooraha runta gacan ma siisaan ninkii guusha soo hoyin lahaa uma gargaartaan laba garab siyaasada gurcan kama gabowda madfac iyo gantaale iyo hub waa gadan taqaaniin galo iyo galaama xoga gulof ma daysaan diintaad gambooshaan xaqaad gebi ka tuurtaan sharcigaad gabaad oga dhigtaan gaf iyo xaaraan wax dhambaan dantiin u guuntaday goobisa nabadeed uu aan gurbaanka u tumo geed walba u koraya gubaabadii iyo ma garan gabayadaydii waxaan tala idiin soo gudbiyey waad ka gabaadeen garwaaqsada ganax kaman baxaan qoongabood fale garwaaqsada gondahan ala ka xira gaanka aan nahay garwaaqsada nin gadan baa ka dhigay guuyo caanale garwaaqsada go-doon baan ka nahay gaaliyo islaam garwaaqsada godkeenni biyaha noogu soo galay aniguna gadaas baan arkay gabay ma daayeen guurowyo waa tirin lahaa guul haddaan hele abidkay ma gaagixin lahayn goor iyo ayaan haddii aad guddoon leedihiin lama gabaabteen hadda waxaan ku soo goyn lahaa libinku gaagaar waxay gubay waxaa guriyey laabtayd waxaan maasabi uga gudbo iga nabaad guurshay garka iyo waxaa labada low meel isugu geeyey gelimada habeenkii waxaan ganac la siin waayey garbaduub waxaa i xiroo geedka igu heegay oo aan la golangolahayo waa gunnimadaas guhaad ciil geerida huqda leh goco sharriinkayga god bay naga galeen wiilasha gaar ka hayn jiray raggii godobta raacdiin jiraan gobolka noolayn gaalada kuwii la xarbin jiray goobta laga waayey nimankii garbaha noo ahaa waa la gowracay geliilyoobayey sidii abwaan gamashiyo daale galaayuusayay sidii agoor gooli laga reebay gadgadoomayey sidii abees godima loo haysto gambooley sideedaan ilmada gobo ka siiyahay hadba waxaan garwaaqsanahayaa geeri loo dhalay raggii iilka lagu gaafay iyo guuxa ma hare ma gambada libaax geyftay iyo gool la cariyahay geedaha iskuma aadin kara geesi ciilmire gardarada maqaatiyo xumaan loogu goodiye giiryaale iyo fulaysa waa loo gurdamiyahay garta niban garab lahayn dooda waa laga galaaftaay gablan iyo gabdhaba geela waa kala fogaadaan digarkaad gandaalka u siiseen gocay hashi aaw geyigaad ku noolaan jirteen gobolladii aaw gobonnimo raggii haagi jiray geesiyadii aaw kala gooya ceebta u guntadaa noo gadaal yimi shaydaan gurguuran ayaa beesha soo galay maangaab lasoo dayriyaa geedi noo rare kooxba gebi markuu saaray baad kala gadoodeen waxay nala gudboonaa ma jira nin u garaaba u guntada garwaa loo islaam guul lahay magan inaad horumar gaadhaan wasalaamu calaykum waraxmatullah.